asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ilaahay ka rajaynayaa in qof waliba halka uu xalqadeennan ku dhegeysanayo inuu ku caafimaad qabo deegnaanshiyo gudeed uu ku dareemayo sidoo kalena uu nabad ku yahay xalqadani waa xalqadeenni shaniy tobnaad waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano geeraadaynta caadifadeed waxaa luuqada carabiga lagu yidhaa addakaa caadifi luuqada inglishkana lagu idha emotionalntelsoomaaligana lagu idhaahdo garaadka caadifada xalqadan waxyaalooo mawduucan quseeyaan kaga hadli doonaa waxaan kaga hadli doonaa garaadaynta caadifadeed maxay tahay amaba bislaanshiha caadifadeed muxuu yahay maxaa lagu gartaa sidee baa loo helaa iyo waxyaalo badan oo si xeel dheer aydan ugu fahmi kartaan isla mawduucan waxaan ku horeyn doonaa waa maxay garaadka caadifado muxuu <muchoye> yahay garaadka caadifadu ama waxaa loo yaqaano emotional intelligence luqadda carabigana lagu yidhah ad dakaa caadifi waa in dareen ahaanaad noqoto ruux naadij ah majuur ah waa inaad dareen ahaan noqoto ruux bisil oo naftiisa fahmaya naftiisa yaqaana dareemadiisa ka warhaya is-og sidoo kalena nafaha dadyaga kale ku xeeranna yaqaana fahansan oo qaabka uula dhaqmayo garanaya aan si kale u dhigo si si fiican aynu isugula jaanqaadno dakaa caadifi emotional intelligene ama waxaafka soomaaliga lagu yidhaha garaadka caadifadu waa yeelashada awood aad dareenkaaga kaga warqabayso waa yeelashada awood aad dareenkaaga kaga warqabto yeelashada awood aad naftaada ku fahanto iskulana dhaqanto iyo sidoo kale yeelashada awood aad dadka kugu xeeran ee ah dadyogaaad la dhaqmaysa dareenkooda aad kaga warqabto ku fahanto kulana dhaqanto waa lahaanshii xifadaad adigu isaga warqabayso sidoo kalena e dadka kugu xeeran ee walaal leh ee waalid leh xaaji leh xaas leh qofkuu shaqeeya leh midaad adigu u shaqaysa leh ilma aad dhashay leh dadka jaarka leh sidoo kalena dadyoga noloshu kula kulminaysa leh intaba aad ku fahmi karayso lahaanshiyaha awooddana dadka ku fahmayso sidoo kalena dadyoga kale aad ku dareemayso adiguna aad iskaga warqabaysaa waa skal wa mahara waa xirfad ku saamaxaysa fahamka naftaada iyo fahamka dareemada dadka kale labadaba faaka naftaadmaxaakami noqon kara aqabaajirtnkagasooadlay ashay oo kaa caawin karaya inaad isfahanto aqadaadi aanaddhegeysain wax badan baa laga yaabaa inaad kasoo faaido khusuusan inaad isfahto ama d io aafahma dareemada xalqad kal kaga soo hadlay oo ankaga hadlayey sideaa dareemadadau fami kart adex saybaan ibinsiiyey oo midkiiba tusaalayaal farabadan aanhoos dhigay ssc maareen ufakrmaxaagu weyn hadaba fahmka naftaada ama maxaa kamid noqonkaranu qofu naftiisa fahmo ama naftiisa uu barto waxaa kow ka ah inaad fahanto afkaartaada iyo inaad fahato dareemadaada labada hadaad fahto labadaa hadi aad barato labadaa hadii aad taqaano labadaa hadii aad ka warqabto waxay taasi ka micna tahay inaad xiriir wanaagsan islaleedaay ano afkaartaada waad ladhiilgarayn karaysaa waxyaalaha kugu soo kordho waad ladhaqmi karaysaa dareemadaada wixii kuga cusub waad ogtahay waad la dhaqmi karaysaa sidoo kalena qof fahamsan baa tahay hadii ay kugu yimaadaan waxyaalo aanad fahmi karahayninna waxaad raadsansaa markaa cid xirfadeedaleh ama wax kugu dhaanta ama hadba waaa dareemyso aad la shargaran karaso afkaartaada iyo dareemadaada iyagana waxa sii hoos ah inaad fahamto qiyamkaaga inaad fahamto qofnimadaada inaad fahamto ahdaaftaada inaad fahamto qanaacadaada baahiyaadkaaga dhaqamadaada yaooyinintaasaa ishoos imanaysa marka adiga naftaada laga hadlayo markaad intaa fahanto ayaa dadyowga kugu xeeran ee waalid leh ee walaalleh ee ah dadyowga aad ku badan tahay amaad la dhaqmayso ama aad xidhiirka joogtada ah la leedahay amaba hadday doonaan haba noqdaan dadyow aydun meel ku kulanteenoo waxa weeye noloshu si uun idiin kulmisay markaasaad iyagana la jaan qaadi karaysaa marka xirfaddani waxay ku siinaysaa la jaanqaad dadyowga kale inaad la jaanqaadi karayso dadyowga kale inaad dareen ahaan la socon karayso inaad fahmi karayso garashaad yeelanaysaa haddaad xirfadan yeelato dadka waad u cudurdaaraysaa hadday wax kaaga yimaadaan naftaadana waad u cudurdaaraysaa haddii waxyaalo ku cusub oo noloshu ay ka hor keentay ama dadyowha kaga yimaadaan amaba caqabadiyadu ay keensatay ha noqotoe haddii ay ku yimaadaan waad u cudurdaaraysaa inta ay marxaladaa cusub ay hadba dhex tahay marka waa xirfad muhiima oo ay qasab tahay amaaanagu qasab u arko amaba waktiyadan dambe qasab loo arko inuu qof waliba lahaado siu ugu guuleysto shaqooyinkiisa si uu ugu guuleysto noloshiisa guur si uu ugu guuleysto noloshiisa saaxiibtinimo si uu ugu guuleysto la noolaanshihiisa waalidnimo lanoolaanshihiisa walaalnimo si ugu guuleysto xidhiirka kadhexeeya isaga iyo ubadkiisa sigu guuleysto cid walba la dhaqmayo ama xihiir dhow ulaleeyahay waa inuu xirfadan helo qofkasta oo biniaadamaabidaulajaqd kradalaradanso aaaqaree faibadanwaxay dhanka ku hayndoontaa Wa ye ye. ama waxaay saboort garayn doontaa ama waxaay kaa caawin doontaa waan isku dayaya inaad dadyowga ku hareer ah aad fahanto ama aad la jaan qaado koley mawduuc kasta markaan siraaxda ka hadal mawaadiicdu way ballaadrhan yihiin oo way ka xeel dheeryihiin hadba inta aan doonaya anigu inaan wax idinka fahansiiyo laakiin ugu yaraan markaan taitalka iyo qeyxinka iyo tusaalayaal yaryar aan idinsiiyo idinka ayay e, shaqada culus ee ah inaydun mawduucan sii raadisiini ay dhakada idinka saarantahay o okay. si adaba sideebaydun ula jaanqaadikarasaan ama sideebaynu ula jaan qaadi karaynaa dadyowga in hareer ah ama dadyowga aynu xidhiidhada dhowdhow la leenahay sideebaynu dareen ahaan u fahmi karaynaa si aynu iyaga ula dhaqanno aanuubaahannahay o si aynu dadyoganagu xeeran u fahano kawarqab inaynu lahaano oo aynaan dadkaynagu xeeran ee hooyo leh walaal leh waalid leh ilmahaagaleh saaxiibkaa leh dadka shaqooyinkaynla wadaagayna leh intaba wa inaynu ka warqabi karayno maxaynu ka warqabaynaa e waxaynu ka, ka, warqab ka warqabaynaa warqabayna. hadba inta aynu la joogno in aynu muurkooda misaajkooda dabiicaddooda dareenkooda inaynu ogaan karayno mararka qaar waxaa dhici kartaa in dadyoga aynu waqtiyada ugu badan la qaadanaa aanay aqoonin inay wax cabiri karayaan ama aanay aqoonin sida ay u soo saari karayaan waxyaalaha ay dareemayaan iyo waxyaalaha afkaar ah ee maskaxdooda ka guuxaysa waayo iyada laftigeeda waa xirfad la barto oo dadyoga soomaaliyeed ama mujtamaceenna soomaaliyeed aanu ku baraarugsanayn lana barin inta aynu yaryarnahay maynu helin fursada markaa sidee baad u ogaan kartaa dad yogaa la nooshahay muurkooda waad ogaan karaysaa khusuusan hadduu dareen yahay inta badan waxyaalaha aynaan cabiri karin waxaa kamid a afgaarta iyo dareemada laakiin muurka qofka iyo masaajka qofka ee wejigiisa ama dabiicadda qofka ama hadba waxa uu qofkaasi dareemayo waxaynu ka ogaan karaynaa qofka wejigiisa waxaynu ka ogaan karaynaa qofka codkiisa waxaynu ka ogaan karaynaa qofka ladhaqankiisa ladhaqanka aynula dhaqmayno ayaynu ka ogaan karaynaa dadyoga aynu la dhaqmaynaa hadba waxa ay dareemyndenkugaranri aynu si fiican ugu sii fahno waxa ay dadyogani dareemayaan si aynu sifi ula wa dhaqano waxaynu si u baahannahay ommunictnka inaynu barano wadahadalka inaynu barano wadasheekaysiga inaynu barano qaabka loo wada hadlo iyo qaabka loo wada sheekaysto wa xirfad lafdigeedu fududaynaysa inaynu isfahanno ama inaynu isdhex galno ama inaynu isla jaan qaadno tusaalo kale markaad waalidkaaga u timaado ama markaad walaalka u timaado ama markaad qofka ay nolosha guuridin kulmisay aad u timaado ama qofka si uun aydun xiriir wanaagsan u leedihiin markaad u timaado dadyooga xataa aadla shaqeysaa kamid noqon kara ee suwax kasta aad shaqada kula kulmayso ubadkaaga lafdigooda kommunikationka ama sheekada aad la sheekaysanaysa iyagu quud buu yahay caafimaad qab buu yahay markaa markaad gurigaaga soo so, gasho hadday walaal kuu joogaan ama hadday dadyoga kale kuu joogaan la sheekayso iska warandhe ma fiican tahay dhe haddii hooyo tahay muumin yar inaad la sheekaysato hooyada c si. fursadaad kula hadasho c si. maanta sidee baad tahay caafimaadkaaga ka waran sidee baa dareemaysaa inta badan jawaabo gaagaaban baynu bixinaa oo ah waan iska fiicanahay walahi ilaahunba iga wanaagsan nimcaan ku jiraa tamaam jawaabo gaagaabanoo yaryar baynu bixinaa xad marka aynu isnidhaahno kasoo saara qofkan waxa uu dareemayo ay aamusaan ama ay yaro qoslaano idhaahdaan de walahi waa intaasun damoraad qofka qodqodid waxaa fududaanaysaa inaad qofka ka um, waransiisid waxa laga yaabaa sida kugu waramaso <muchas> oyay na tabasooynkeed <muchas> kula wadaagto a qofkaad adba warsanso sidaad uga waransiinyso inuu marka dambe tabashooyinkiisa jacburbahaadanyaana u toonaan aaga yab n qofkaaw dareemy awadgjbalyeea yo wayaalo lamida hadday dadyaw kala yihiin oo kuu dhowna waxaad dhici karta inay waxyaalaha ay tabanayaan markaad maalin walba wareysato ayaamaha ay wax tabanayaan inawii ay tabanayeen sidaa uu kaga soo baxaa dhici karta aeesigaag wuxuu ku ogolaanayaa in waxa muurkooda badelaya inaad fahanto oo maalin kasta markaad qofkii ku ag joogay iyo dadkii aada la dhaqmaysay markaad waraysatee tiraahdo dareenkaaga ka waran afkaartaada ka sheekee sideebaa dareemeysaa maxaad dareemaysaa ma ilo wadaagi karaysaa waxaan u baahanahay inaan ogaado waliba dadyooga inta badan aanu in aad ugu sii baahi qabno fahankooda iyo ladhaqankooda waxaa kamida waalidka walaalaha hadduu qofku reer leeyahay waa lagama maarmaan laano cilaaqada guurka ama cilaaqada wada xidhiirhka e labada qofee ay doonayaan inay isku guursadaan waxyaalaha wanaajiye waxaa kamida communicationka inla sheekaysto oo laga sheekaysto waxyaalo manfacleh ama waxyaalo majuurnima ku dheehan tahay waxyaalo micn ku qotma in laga wada sheekasto wummuniankaas fududayna in laysku laabxaanaado in xidiirka uu badqabo in cilaaqadaasi ay noqoto cilaaqad qurux badan marka dadka ka waransi si dadyoga kugu xeeraned xidhiidhada la leedahay aad u fahanto ka waransi waayo lama dhaqmi karaysid ilaa aad qofka fahantid ommunicatnkenu inaanu noqon dulka xaadine uu cumuq noqdo mmnin camiiq ah xeel dheer oo si dhiib ah laysugu waramo waala bartaa iyado lafdigeedu waa skil inuu qofku idhaahdo walaahi kan baa igu dhacay shaqadii maanta kan baan kusoo arkay hawlahaygii sidan bay ahaayeen ilmahaaga inuuku dado iskuulkii hooye waxan baan kula soo kulmay ama aaba iskuulkii waxyaalaan baan kusoo arkay waxa weyaan waa barasho ilmahaaga hadaad qodqodo oo aad su-aalo weydiiso waxaa fududaansa inaad barto waxaa fududaanswayaal ikuulka lagu yeelo samaynta ay gaadsiin karayaan waxaafududaans wayaal u diida iaad barato kadib wayaaldidad ka laaliso dadyagu wayaala u diidayla man karayana inaadka celiso a ilmahaaga adiga u ah deyr iyo ilaalo amigiisbataymyaaa llhe ilaashanaya adiguo ammaano kugu yahay marka mar kasta isku daya dadyoga ydin hareer ah iyo dadyoga aidin jeceshyihiin in idinla sheekaysataan ayaamaha hore way yaro adag tahay in laysla qabsado oo dadyoga ay isku waramaan waayo inta badan bii-addeen waxay aaminsan yihiin in qof waliba waxa uu uurkiisa ku haysto ay halkaa nabadugu yihiin ama ay halkaa ammaan ku yihiin waana runo inta badan dadyogu markay taraygareeyaan ama markay isku <muchos> dayaan in waxyaalaa ay dareemayaan iyo waxyaalaa ay tabanayaan ay dibada usoo saaraan mararka qaar waaad u agaagsa qof aan munaasib aan adibqofki maradlawadaagti wayaali aadabns waadici kara in qofki int aausheegtaya usuuqa dhigo ama dadyo aaa raali ka ahayn warkaagii ugaasiiyo ama gu cayjeeinn uurka ku haysano wixii afkaara iyo wixii dareena ee inaguba ama aynu dareemayno ama muurkeenna khalkhaliya taasina waxay keentaa in inagana layna fahmi waayo inagiina aynu isfahmi weyno dadyowgii aanu la dhaqmaynayna aynu isfahmi weyno waayo baniaadamku waxisutebinta iyo wada sheekaysiga iyo wadahadalka ayuu isku fahmaa kadibna uu iskula dhaqma ofka markaad waraysatoadku tirahdo maxaad dareemaysaa dhowr cisho markaad ku celiceliso ee aad adigu barto dku tirado sidaas isheeg wayaalahaa kaa doonaya aqada maraadka timaad maa dareenmaaad soo aragtaa wayaala ommuncatin maaad maana soo araay maalina aad maaamqqdamaaaia maaag cubaintii horeen ogaa mooyaane maxaa cusub weau dadka isdiidi weyno oo dadyagen hareer ah aynu isfahno haddii aynu isjeegnona aynu dib u heshiin karayno wixii laysugu yimid ee qalad ahaana aan dib noogu noqonaynin waxyaalahaasaa fududaanaya markay right dadku wada hadlaan markay dadku wixii dareen ah iyo wixii gudaheenna ah aynu isweydiinno ama dadku wixii gudahooda ah kolkay isweydiiyaan waaafududaanasa in wiii lakalagala laysku qiran karayo dadyoga aynu xidhiidhada wanaagsan la leenahay kolka aynu si fiican isula sheekaysano waxaa fududaanaysa inaynu iska warqabi karayno waxaa fududaanaysa inaynu baranno maxaynu doonaynaa maxaynu diidaynaa ruux waliba muxuu diidayaa uo dhankiisa aanu jeclayn sidoo kale ruux waliba muxuu doonayaa oo uu jecel yahay oo uu raaxa iyo nasiino iyo deganaasha ku dareemaa waxaad baranaysaa dadyoga xidhiidhada dhowdhow eed la leedahay maxay jecel yihiin waxay nacayaan baad baranaysaa waxaa muurkooda badeli karayaad baranaysaa waxaa adiga muurkaaga badelayaad baranaysaa kadib waydin isla jaanqaadi karaysaa aakaa caadifi garaadka caadifadu maaha keliya inaad caalamka gudahaaga xidhiir la yeelato waase inaad naftaada u ogolaato caalamka gudeeda ummadaha kalena inaad xidhiir la yeelato waa xirfad xidhiidhadu ku waari karayaan nafaheennu guul ku gaai karayaan markaynu helno waa xirfad guryiheenna ku samaan karayaan shaqooyinkeenna ku wanaagsanaan karayaan waa xirfad cajiibnimo leh oo ruux kastoo sarray nololeed naftiisa la rabaa ay tahay inuu ku dadaalo sidauu helo xirfaddan duwanaashiyaha dadka kale inaad barato si aad ula dhaqanto waxay ku siinaysaa dareen ahaan iyo gudo ahaan inaad naadij noqoto ruux majuura inaad noqotoqxn qof muuriya baad baranaysaa oo sekan cadooda sekanka xigana farxsan ruux farxsan baad baranaysaa oo aan xanaaq badnayn mid kaleoo cadhan badan bay nolosha kula kulminaysaa intaba haddaad yeelato garaadka caadifada emotional intelligence hadaad yeelato wuxuu ku siinayaa awoodaad kula dhaqmi karayso ka sensatifkahabaad baranaysaa kadib baad fahmysaa markaana waad ladhams markasto dadyago kugu xeeran aad barato waad fahmi karaysaa markaad fahantana waxaa kuu fududaanaysa inaad la dhaqanto haddii aad waqhti sii geliso fahamkaa aad fahantay dabiicaadkooda wadadiyagu waliba inta badan kugu xeeraan ee aad mar kasta la dhaqmayso tusaale aynu soo qaadano qof saaxiibkaa ah haddii uu kuu yimaado isagoo aada u hanjabsan oo nolosha wax ka tabanaya nasiibka wax ka tabanaya qadarka ka calaacalaya saaxiibkaa iyo dareen quus <laughs> ah dareemayaa hadduu kuu yimaado oo aad u hanjabsani bal ka waran haddii aad qosqosasho ama aad ku dul xaraabaysato ama waxyaale aan loo joogin oo aan munaasab ahayn aad uga sheekayso taasi waxay cadaynaysaa inaanad lahayn dakaa aadifi dareen ahaan inaanad bislayn oo saaxiibkaa waxa uu dareemayo dareen ahaan aanad la jaanqaadi karin maaha qofka isagoo niyadjabsan ku yimid inaad ku dulqosqososho ama aad kudul xaraabaysato laakiin waa inaad dareen ahaan la jaanqaadi karayso waa inaad fursad siin karayso aad ku ogaato sababta ka dambaysa inuu muudahaan down noqdo dareen ahaan inuu quus istaago maxaa ka dambey waa inaa ogaan karaso maxaanaftiisa hooseeye waa inaad garan karayso ama aad baari karayso waainaad fadhiisin karayso waa inaad la sheekaysan karayso waa inaad waraysan karayso haddii aad muulkiisa badeli karayso waainaad ku dadaali karayso maxaan saaxiibkay ama qofkayimida aad muulkisaubdlara adii aanu saaxiibkaa ku ogolayn inuu kula wadaago waxa uu dareemayo qasab maaha inaad dadyaga ku qasabto in waxa ay dareemyaan aykusheegaan marara qaar way awoodaan laakiin dadka qaar baan jeclayn in waxyaalaa ay dareemayaan ay dadka usheegseeganno mararka qaarna waa garasho la-aan oo qofku waxaanu garanaynin qaabkii ucabiri lahaa ama u baanaya aakin qofki adi aau jeclayn inukula wadaago wixi u dareem laakinaan doonyaurkiia bdelay inua aago as s kliya ag foau kala adla a lfonkla adlay qofkaas aadal ud oaa waayo lugta oo kale waxay samaysaa qofka muurkiisa way badeshaa khusuusan saaxiibka haduu yahay ama qof aydan aad isugu dheertihiin haduu yahay kudhe nasaar oo qofkaas hadi guriga joogo hadba meesha uu muurkiisa ku bedelan yahay kasoo baxdhe nashaa soo wada cabnedhe amaan wadalgeynee madadyo kale haduu nafsku yahay ugee oo saaxiibadaa kamida ama, e. ama saaxiibadii kamida ama meesha uu hadbanafiska ku dareemaya isagu weydii inanaanu saaxiibbannahay oo ka mida asxaabta aan xoog isugu dhownahay dhowr iyo toban sano ku dhowaad aanu saaxiibbannay ayaa ayaamaha muurkayguu bedelan yahay ama aanan faraxsanayn ama masaajkayga ay wax ka qaldan yihiin aanan guda ahaan xasiloonayn baa markay soo qaraacdo waxaan ku rahdaa saynab maanta noloshu waa bulugmaarey mataqaanaa waxay odhan jirtay danaken huruud kasoo dhign sobgmnoqonae rud kasoodhigaylabada buursoooabada burn isku taagaa niqaabaygaan xihaa iyadoona labadalabadeeday soo xidataa biyahaygan qaataa waan lugaauna iskasoo cunaa waan soo lugaynaa isagoo nuurkayga iyo masaajkaygu ka wanaagsan yahay sidii markii hore uu ahaa baansoo noqdayadona sidookale kaalunkumarka saaxiibkaa ama dadyoga kugu xeeran si aad u fahanto waxba waxa uu qofkaasi dareemaya yaanu kula sheergaraynin sababta uuu dareemaye e laakiin baro maxaad muurkiisa ku wanaajin kartaa maxaa farxadgelin karaya saaxiibka ama qofka ku hareer ah ama dadyoga kugu xeeran ama dadkaad la xidhiirayso ayaamaha aanay faraxsanayn maxaa <muchafir> farxadgeliya hablahoo kale inta badan waxyaalaha muurkooda badela waxaakamida cuntadoo kale inla saaroo kale waxyaalaaas sa hadyjeeraale muurka hablaha bedela inkastoo anagu misaajinimada iyo muurinimada iyo dabiicadaha iyago ina isbadbedelaan hadyojeeraale aanu inamada kaga badannahay marka waa muhiim inaad uh, barato qaabkeebaad ula dhaqmi karaysaa sidoo kale qaabkeebaad u fahmi karaysaa si aad dadyowgan aad la xidhiidayso uu xidhiirkiinu u sii waaroo dadka qaar baad ku agooyi kartaa oo aan kula yaabaynin iyo dadyow kugu quslaya haddii aad istiraahdo ku ag ooyi ama aad u timaado adigoon muur ahaan fadhiyin kula yaabaya taana waxaa gu-aaminayaa ama jaangoynayaa hadba qofku wacyi ahaan halkuu maraya ama wacyigiisu hadba inta uu leegyahay baa taana jaangooyn karaysa waa maraaxil qof ibayn ka haysto dadkuna isku mid maaha oo waxaa jira dadyowga qaar sakanno waxaa diido garanaya sakano gudahood dadyow garanaya waxaana jeclaysanin iyo dadyow giddiga iyo maanta haddii aad wax dhibsanayso iyaga dhaqankooda ah aan garanaynin ilaa aad u sheegto dadka qaar ilaa aad tidhaa iga daawaan diidee aan garanahayn baa jira waa garowshiyo inta badanna waxaa go-aaminayaa hadba qofku emotional intelligencekiisu inteebu leegyahay garaadkiisa caadifadeed adba int yaay aaad geystaa ama cid tabnso ad yeelto odarnroddu arrbadaajirdadyga qaar kusoo dasha araad cadifaadyaqaarbawaxart dareenqofdareemya arawshiya ule adanaad faraxsanan garan karaya haddii aad wax diido kula jaanqaadi karaya haddii meel yado la joogo muurkaagu isbadelo garan karaya dadka qaarna ilaa aad waxu sheegto fahmi maayaan mararka qaar waa hibo ilaahay dadka ku gallado marar kalena waa xirfadu qofku gadaalka barto eenamaaha wae hadii aanad lahayn laakiin waa inaad barato waa xirfad la baran karayo aroshyaana ilaaba inaga ay mas-uuliyaddeedu ina saaran tahay oo qofka aydun wada noosh yihiin ama aydun goobshaqo wada joogtaan ee ah weliba dadyooga aydun isku badantihiin waa inaad muurkooda iyo masaajkooda iyo dabiicaddooda garan karayso si aad ula dhaqanto dadka qaar ba intay kaa cadaysiiyaan ama wax aan ku qaban intay kugu sameeyaan haddana cadhooda oo iyagu doona in la raalligeliyo waxay u badantahay inta badan dadyogaasi ama qofkaasi inuusan lahayn ek adidareenaaan ina bislayn bay qofkaas u badantahay wayo qofku markuutamaru eesoarsyanaroshy qaldkiisa kuqaato garoshy dadka kale ku dareemo wixii ka dhaca uu dadyoga kale raaligelin ku siiyo wixii dadka kaga imaadana ina san yihiin ugu cudurdaaro ayay awoodu siinaysaa naadijnimadan dareen waa naadweydiin karayso qofka oad odhan karayso maxaa kuhelay maaaaldan miyaanku caawin karaya maxaa tabanaysaa mla wadaagi kart aga aabnnku caawin karaye waaad ilarso lagdga bsa aad odan rso ai aan adigalagaatabanayninyaa wax ku yeela waa naad odan karaso adi aad dareenta inuu qofku adiga wax kaa tabanayo waa inaad odrhan karayso waxaan rabaa inaan ogaadee lace la wadaag waxaan doonaya waxaan kugu sameeyey inaan ogaado si aanan mar dambe ugu calin si aanan mardambe qaladkaa u yeelin si aanan mardambe u samaynin ama dadiyagaa kaleaanan idabdaradeeda ula tagin baan rabaa inaan ogaado waxaalaga yaabaa qofku markuu arko inaanad raalli ka ahayn in qaladkaasi kaa dhacay waxaa dhici karta inuu qalbigiisa iyo caqligiisa si xeel dheer uu kaaga cafiiyo wixii aad yeeshay oo dhan baa dhici karta markaa barta qaabka loo kommunikate gareeyo si aydun isu fahantaanna qof waliba bilowga isagu ha isfahansanaado oo ha yaqaano dhaqamadiisa dabiicaadkiisa xanaaqiyadiisa shaqhsiyaddiisa wuxuu diido wuxuu yeelo markaana waa inaad awood aad ku sharixi karayso wixii aad diidaysay aad yeelan karayso si aad dadki kale ula jaanqaadi karaso waana lahaansiyo awoodaad dadka kalena kula jaanqaadi karayso adiguna aad iskaga warqabi karayso aad leedahay gabagabadii bayn soo gaanay waxaan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay inaguma filna keliya inaynu fahano dadyaga aynu xidhiidhada dhowdowlaleenahay laakin waxaykamims kolka aynu barano iyo kolka aynu fahano qaabka aynula dhaqmayno qaabkaynula jaan qaadi karayna dareen ahaan <muchas> iyo afkaar ahaan markaynu barano ayey ka milmaysaa ladhaqankana waxaa ka horeeya fahamka iyo barashada kuna xisaabtan dadku isku mid maaha waa lakala duwan yahay waana lakala dabiicaadgedisan yaa qofina qof lamid maaha qofu watigu dinkulmiyewati hore iyo qofka watigan idinkulmiya qof kaste waainaad ku tixgeliso wnaashihiisa dabiicadeed haddii aad manajer tahay ama aad shirkad leedahay ama aad maamulo tahay oo adiga laguu shaqeeyana xirfaddan aad iyo aad baad ugu baahan tahay waayo xirfaddan waxay ku siinaysaa afkarad la jaanqaad ka war hayn fursad la sheekaysi inaad dadkaaga siiso ooad la komiena kaydgarayso inay raalli kaa dareemaan dadkii kuu shaqaynaya iyadoo laysla xisaabtamayo haddana inuu embethy jiro isla jaanqaad dareen inuu jiro ayy fursadani ku siinaysaa balkaware manajer dhan oo shirkadeed haddii qofi u yimaado oo uu ku idhaahdo waan xanuunsanayaa ama waan geeriyeysanahay oo u diido taa micneheed waxa weyaan qofkaa wax maamulaya dekaaaadifi malaha shaqaalihu haddii aanu faraxsanaynna shaqadaasi ma noqonayso shaqo qofkaas manajerka ayuu raalli ku yahay marka xirfadani waxay so, ku siinaysaa embathy inaad dadka aad la dhaqmayso eele shaqaalaha ku shaqaynaya eele waalidkaaga iyo walaalka iyo ubadkaaga iyo dadka kugu xeeran ee xidiidada dhowdhow aad la leedahay hadaad doonto adigubashaqaal ah waayka caawis inaad dareen aaan aw ay dareemyaan aad la jaanqaadi karaqada inta nogu dhantaay ada alka nala soo gaadhay wiu anfacay ama aad jeclaatay ama ku taabtay nala wadaag haddii aad stories ama sheekooyin quseeyo mowduucan adaynu haysaanna kommantka nagula wadaaga aad bayd umahadsan tihiin nabadeed